Quem foi? Sidee waxaan ku dhaceen? Ambalaas ma soo dir. Magacaada ii sheeg. Sidee waxaan ku dhaceen? Aan maali dhaa. Qof ayaan soo dilay. نصح كورة مش عند الكي كلاعي ها مرودو يتمي مرو واكل انك فيلين كان وحل قطر فان بروج دوت كوم فان بروج دوت كوم ماشي ايو دبي كلاعي وما سنتي انا كان اوكي marka hore kooxdiida ayaa u sheegay inay CCTV kamerada baaran waxayna ogaadeen inuu meel shil baawar ka dhacay okay wax kale ma heshayna maru 2 kilo darooga ayaan baawarka ka helnay ninka saarnaana aawe qofku ma jirmiyaa weli ma aanan arag ninka iskooladan 17 qaad oo waana midii weerarka lagu soo qaaday oo sababtay dibka meeshaan ka dhacay laakiin qof lagu ma dilin dilkaani meesha wuxuu ka dhacay 8 saacadood habeenimo dilaygana meesha waxa dhacayna ma uusan ugu tagin meedkan sidoo kale cadeyn ma uusan u yeelin taas waxa cadeynayso dilaaga gacanta bidix ayuu ku dagaalamaa sidoo kale meeshaan waxaa ka dhanka bidix ayuu ka dhaawacan yahay ninka marxuumka ah waxaan la muuqato dilaaga inuu dhanka midig ku dagaalamay waxaan waa arrin lala yaabo dilkan waa shil maya maya midaan anugu shil kuma tilmaami karo sababtoo ah shil haddii aa lahayd marxuumkan dhaawacyo fara badan jirkiisa kama uusan muuqan lahayn jirkiisoo dhan waa uu isku burburilaa balse meeshaan waxaa ka ad marxuumkan gacan in loo qaaday misna si xun loo garaacay gacanlema sidaan lagu yeelay ha
isku day gacantaadina dhaqaajiso. Hawa samayo waa mujido. Midida kale intaan ma dhaafayso, haddaan wax kasta soo biyo, halaan ma dhaafayso gacantayda. Sidaan inay ahaato adiga dan kuguma jirto moogido. Waxaana wanaagsan mar walba inaad isku dayda gacantaadina dhaqaajiso. Iga dhaafa ku baryaa, dhib ayay ugu tahay. Markaan caruurtayda la jooga xataa, gacantayda waa isku dayay inay dhaqaaqdo. Laakiin way dhaqaaqi weyday meeshaas way dhaafi weyday. Gabadhiida xataa way isku dayday. Wax mar walba wanaagsan nabarka inaad dhaqaajiso si uu bogsado. Asxaabi waa nima mar kale ya. Hay meeshaan laga keenay waad u jeedaa dad khatar imaadeen. Sabax. Hayna keenay dhaqsano. Dadkan iskuma halayn kara waa ku baryaa. Ok, waan baxaynaa sug. Waan baxaynaa, naga raali noqon. Lakiin soo kaxay adiga. Ka tag meesha. Ammaan qadad ku dhutaa kan. Maladeytayga. Ma kacay. May may may. Bari ku dhufan. Iska dhaftas joornaalkan akhriso. Dhaqsahe maxaa kugu dhacay? Sida warbixinta ay nagu soo gaaraysa, waxaa la sheegay qof inuu isu dilay wadada dhexdeeda. Ciidamada Baaris ayay ku sameeyeen, waxay ogaadeen qofkaas inuusan isdilin ee la dilay, balse ilaa iyo hadda waxay ku mashquulsan yihiin cidda dishay iyo cidda dhibaatada u geysatay iyo sababta loo dilay intaba. Laakiin waxaa la sheegay in daroogo fara badan lagu helay. Ninkan ayaana loogu shakiyay in waxaasoo dhan uu ka dambeeyey Long Ying Chong, arrintaasna loo xilsaar iyadana Baaris. Idigeso telefoon ayaan rabaa inaan dirsado. Waa ku baryaa, taas iyo ogolow suu. Haye, waqtiga lama gaarin. Maya maya, hay dhihin. Waqtiga ayagu xirin waa ku baryaa. Haye, waqtiga markii la gaaray kadib la ii soo noqo. Ordo buuga meeshaas taalo iska aqriso kadib aan ku soo wax. Maya saas hay dhihin, waa ku baryaa ayagu dhowreen. Koolkan muhiim ayaan waayay. Allah waxas waqtiga markii la gaaray kadib la ii ma kartaa. Ido waqtiga la gaaray soo taagu ma hayso maxay tahay? Waa ku baryaa. Buugaaga meeshaas taalo. Waa ku baryaa inay fans ku day. Fiiri idigeso. Idigeso xurshe. Xulka ka kanyay kan. Waxaan u baahanahay Long inaan la kulmo. Ha, marwada garab inaan si ayaan rabaa. Ha taliye, maxaa u baahantaa ku qabtaa? Shaahi rooti caana maxaan ku keenaa ii sheeg. Maxaa yeele adiga qof qaali ugu ayaa tahay. Waxaa rabtaa inaan ku keenaa ii sheeg. Marba haddii aad ciidanka garab siinaysa adiga. Ahay, maskushin isku maqan yaan umaleeyay bee. Hadda lesbi maanta iska imaadini. La ogaada waa sugaada. وريال قدا تقال اياك صعد كل عيني مكان وريال وريال اتلانتا هنديغا مرايكن كاتسونا دا يوليكا مسلسلة دا وأخر كويت وحد تطابق كتا Bamfrog.com ورنيك القراع مع السوق السال إذا مشغولية Lonsi inaan arkaa yaa rabaa. Lonsi ma dii keentaan? Ma aqaan aniga waxa uu kaa rabo. Shalo dhan wuxuu dhahay ciidaha layla kulansiiyo. Marka kale waa inaan la kulantaasi. Kadibna waa ba la yaabnaba. Xanaaq zaa'id ayaan ku aragnay. Markuu dalbaday inuu adigu kula kulmana, xabsiga oo dhan wuxuu ka dhiga dagaal.
ماذا قف أيو قراعي؟ تضبيط موقف فر الباب مروه هذيك أيان ربينا كلكم تضبيط موقف أيان قراعي يعني تضبيط موقف سنوان دعواعي ولبه لكن مركي حكتا مركي حكتا ها مركي حكتا انت سمين دون اياك بضان تهدك على نينك في ريهان كاوانا قانا عانيك دي لا يوقفكو ياي متقانا هذي وحاو ياي وانا قانا اقوان مياد بلدا ماي هدو وحكو فكرة ينكو شيء كرا واي وانين ادادك هذيك سيديكو اوغاتي وحان كو اوغاتي قفك نوعان اوكلا سيف ضد وحكو مديلو دلكي سنو وحو كدقا سيدا شل اوكلا تكدب نو ساقع عرا مركان اوغاتي قفكاس inan habad lagu dilin shilkaasna uusan ku dhiman ayaan xaqiiqsaday gacan in lagu dilo taasna aniga waan qaana ayartaasna aniga kaliya ayaa ku dheereeyo dilaga soo qabashadiisna aan idin fududeyn karo balse meesha aniga saara ayart kun fuuga deetan adiga ayay ku qosaysaa taas aniga garab iguma siinays hooshaasna adiga ayay ku taala ayart kun fuuga aan idin sheegay waa ayar shuruucii farabadan leh gacan hiris qabasho iska elin wili baadigo iska difaacay qofka isagoo hub wata taada kala waxana meesha ka marnayn mar walba inay maskaxdaada iyo jirkaaga bay wada shaqeeyaan tidaadan aysan marna meesha ka marnaan arimaas aan idin soo sheegina waxay noqonayaan kuwa kaliya ee qofka dagaalamaya caawiya anigana marka si fiican ayaan waa qaanaa ciyaartan kun fuuga aniga waxba iigama galin waxaan aad tiranaysane hool aniga ii taala maaha garabna iguma siinaysa ninkan soo qabashadiisa wax kaloo intaas dheer ma ii haysaa waxaan ku aqaanaa asxaab fara badan oo aan isla shaqaynayn hawshaan aan isla wadnay cid kalena ciddaas aynoo lagu warsan haba yaraatee ma jirto fadhiiso wariya baskal fadhiiso sideed qof oo ninkan uu sheegay liisku waa inaad ku qorto sideed ah qofkaasna ku dar Okay, madam. tawassan ka hor nin lagu magacaabo tankin ayaa wuxuu noqday ninka kongo fuuga uu haysto asiyana wuxuu isu arkay qofka ciyaartan ugu wanaagsan inuu yahay markaas kadib ciyaartu iska dhaafay wuxuu isku bedelay artist magacaygu waa fanyu halkan waxaan u imaaday inaan adiga kula dagaalo kadibna naftaan ku dhaafsiyo qorshe kale ima banaananiga geedka kugu gaaban ka soo bood waxaan ku leeyahay waxaan ka cabsanahay ma jirto ayar soo bilaawna
hayloobin adiga adoo lug gaaban inaad dhalatay. Taasna waxay igu caawinaysaa inaan tababarkayga kugula dagaalamo. Soo socon ku leeyahay. Waxay ahaad sabo, aniga halkan waxaan u imaaday inaan kula dagaalamo. Soo toobartay oo waliba macallinku ah ayagaana looga haray weyna joogan hadda wax ma ka taqaana ciyaarta ay ciyaaraan ha waa ka aqaana waxaan ugu wanaagsan ninkan aad u jeedaan ninkan marwo ciyaartan qatar ayuu ku noqday waliba waxa uu noqday qofka ugu qatarsan waxaan xitaa la sheegay habab kala duwan inuu u yaqaan ciyaartan balse isagoo Hong Kong jooga ayuu dad dilay kadibna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah 5 sano intuu ku jiray xabsiga waxaa laga xiray iskuulaadkii oo dhan asagoo luksin Kale. Isidan wararka ku maqlayno. Hadirtan waxa la dilay nin artista ah. Cidii dishay iyo sababta loo dilay ilaa hadirtan anaga lama socono. Wixii warbixin aanan waa in soo gudbin doonaa. Waana mahadsantihiin. Aniga garab ayaan ku siin karaa waa hadii aad meeshan iga bixiso waxa uu damacsan yahay inuu dareemi karaa wax kale oo intaas dheer meesha adiga Tong Wing Chang Tam King Yong dadkani waa toddoba qof oo iyaga ayay noqonayaan kuwa loo gaarsanayo waa diso laaban doonta Tam waalidili si xun ayuu u dhintay waxa sidee u dhaceen taam wuxuu yaqaanaa dagaalka lugta ah cidna uguma dambeynin cidna uguma horreynin waxaan ogahay habka kaliya loo dili karo inay tahay hab qarsan soo saas maan aniga horaan ku dhahay meeshaan iga sargaraban ku siinaa laakiin adiga wili ma aadan i maqlin dad badan waa ay dhiman doonaan fanbroj.com ma sii socod doont mana sii jiri doont santay bye bye waan ku salaamay sidoo kale adigana warqadan qabso waxay cadeynaysaa adiga si ku meel gaar inaa banaanka ku joogtid mobeelkan qabso sida anaga nala hadasho wax walba noo soo gudbisid hadii hoos si fiican aan la qabato waxa baranka qaadeynaa inaa xabsiga lagu celinin oo banaanka ay joogist hadaba si fiican la shaqaysaa anaga okay xabsiga hadda waan ka soo bixinay maxaan u qaban kartaa oo nagu saacidi kartaa marba hadii aan ku sheegay dilaaga habka uu wax u dili karo iyo meesha uu qofka ka dili karo iyo qofka la dagaalamay xaaladdiisa sida ay tahay intaas baad hadii aad ogaatid waxaad ku qasbanaanaysaa marka dilaagaas waxyaalaha uu sameynayo dhan inaad ogaato hadii uu dili rabaana marka hore Hong Kong nagay
aniga shaqada waa dhamaatay bari u soo noqo bahashaan waxaan ka soo helnay qofka la dilay agtiisa maxay macna ka tahay ma aqaano qofka lugta hadduu ka dagaalamayay feerta iyo xusulka sidee isku yihiin ii sheeg ninka la yidhaahdo wojin arrimahan soo kuma dheereeya saddex sano ka hor ayay ahayd waxay la tahay gacantiisa inay jaban tahay dhaawacyo fara badan waa ku yaaliin haa lafaha xataa wuu ka jajaban yahay si farsamaysana loo dilay dilaygii hadduu halkii qof uu yahay siduu u sameeyey qaabkan uu u dilay qofkan way dhacdaa mararka qaarkii noloshaada dhib ayay igu tahay halkan waxaan ogaaday inaan ku dilo maxaanu taawan waa indhiis waa ay furiyiin saaxiibkayga waa ninkan wuuna ahaan jiray
isbitaalka boolis. Bro, nick waa raadinay. Meel uu ku dhuntay la doonaanay. Nick kalmo li raadinay waa weyn. Aniga ma joogay friin ee dhaafadii aad soo wacdo. Singiye. Aniga waan baxay. Laakiin on soo laabanayaa. Saragtid damba. Igaraale noqo qalad ayaan galay aniga markii hore waan fududaaday way waxaan ku fududaaday qof dilkiisa aniga kas markaan sameeyay xabsi ayaan galay taasna aad baan ugu xumahay Bahashan adiga ayaan ku sameeyay adigana kuugu talagalay waxaan hubaa inay gacantaada caawinayso wax dhaawacna uusan ku soo gaarin. Waxaan tii ka soo gashay. Aan bilaa kor ayaan in ii dhiibay. Waxaan ku qiyaasay da'di 30 sano jir inay tahay wuxuuna idhaahay haduu yimaado ninkaas iga gaarsii fariintan. Wax walba soo caadi maaha. Haa, wax walba waa caadi. Poliiska Hong Kong ayaan la shaqeeyaa. Iyaga ayaan kiiskan la wadaa. Wax kale intaas dheer ma jiraan. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa si fiican waliba. Hadda waxaan u malaynayaa inaad rabto inaad la kulanto ninkii la dhahayay foom. Soo sidaas maaha.
beri ayang ku gaya naya kapakin. Habis mana aksen? Habis lama dah. Sidan waxaan u sii jiri doonaa. Yeah, I wish I had what بحال لوغو تلاغالي هل بولا بلا ادنك ان لوغو مدو اما انا لوغو مدو وحنا استعمال جيران بغرتويدي هوري هل كان دغنا جيرتي بجين باشان سيدان اميرين وي وي ناجرتي هدا وحنا لاغ سو دغ ميد اسرييسن باشان بير لك مسامين جرين اي وحال لك مسامين جرين معدن تقالي اي نهد قالي اي نهد صمان مركز ها وايو قفك مركو دقال ما ايو او كدهالو قعمها وحو او كالميسان جري انو ايضا قفك بنا آدنك هالبولاها او جرو مركي هالبولاها سلوه قدرو قفك او دمان جري مركي باشو حكا قعد عيارتان كونفوق اني وح معنى اي سمينين اي باشان خيمو وين اي كفرسو باشان هذا وح استعمال نين دلاء مركو دادكا كو ديلاني علامت أهان أيو أوريبا إيو حانو شكتا معنى هيدا وحكا لما كو ديمن مايا آد بادو ما عدسنتاي انتا سوكلي آيانك أخانا أوكي واد ما عدسنتاي أذيكا مضل ما داما آد نعاوي سي لد ملاطس أوكي موسيك تاكوي لحسن كوراني أسيك أيا وضا داقالاني داقال كيني كتبني باشان ayo igu mudan runaanti aniga ninka suujigiisa maxsuusan karo laakiin hal magac ayuu ku dhawaaqay magacaasna wuxuu ahaa for you sidoo kale runaanti aniga waxa ilaahay ninkaas baadiyaha inuu ku dhashay midasna waxaan u leeyahay labadiis lugood ismalaha oo mid ayuu gaaban yahay ciyaarta konfugana qatar ayuu ku yahay markuu asiga kula dagaalamayn shaki waxba ka galaa ciyaartan adigana inaad taqaanid bo waye hadii intuu joogani wuxuu la nool yahay xaaskiisa magacaydan waa CEO Hello? Yeah, why? Ma why? Adiga marka doonto waa iska tageysa, marka doontidna waa soo waceysa Soomaaha. War ii waxaan ku hayaa arimo dilaaga ku saabsan. Inaad iska baxdo amar la'aan oo meel kale aadi soo qalad ma aha midaas. Ii sheeg. Ciyaarta lagu sheegay waa ciyaar halisteeda wadato. Haddii aanan ku caawinina ma waxay u dhigantaa inaad xabsiga nageyso midaas ayaan ku weydiinayaa waxay la tahay kiiskiina afku u saaran
waxaa soo maradiga baa. Maro kor okay baa waa soo kori kartaa. Naga hubi waxyaabaha aan soo helnay. Waya aniga soo hubinay. Oryaa adiga kor fuul. Waya madam. Idik labadiin meesha si jooga aniga kursi fuula, okay? Guriga dhan waa bannay ilaa haddana maana helin wax cadeyn ah. Labadooda halkan ayay degnaa jireen, balse mar hore ayay ka guureen. Naagtan aad u jeedid dadkaas aqoon ayay u lahayd. Asaga waxaa la dhihi jiray Fanyo, ayadana waxaa la dhihi jiray Sanyo. Aad bay isku jeclaan, laakiin ayada kansar ayay qabtay. Ninkeeda mar walba kama daali jirin subaxdii inuu aalamiteeyo. ciyaarta koonfuuga markaad ciyaaraysid waxaa loo baahan yahay marka hore in nafsadaada hesho nafis ku filan, si dhaqdhaqaaq kasta aad samaynaysid aad nafsadaadu kontaroli kartid. Haddii aad kontaroolka ka baxdin, waxaa ogaanaysaa in wax guulu kuu soo dhoweyn. Maalin ayaan waxaan arkay anigoo saqaafka taagan. Waxaan arkay asagoo wejiga cusbo marsanaya, weliba cusbada basbaaska leh wejigiisana dhiig fara badan ayaa ka baxay, wuuna adkaysanayay. Ninkaas ma fiyoobeen? Bentaada ma wuu saxan yahay, waayo aalmiintada uu samaynayay waxay ahayd tii hore. Dadkii hore waxay samayn jireen wejiga ayay cusbo marsan jireen, cusbadaas basbaas ayaa ku jiri jiray. Si jugta ku dhacaysa aysan wax ugu tarin. gacantii suub camal noogu isticmaalo. Maadaama aniga adduunyada qof ii joogan, aniga waxaan isku dayayaa ciyaarta qunfuuga inaan xilfad u yeesto oo si fiican aan ugu dagaalamo weliba. Taas ayaana muhiimaddayda ah. Wuxuu rabay qofka ugu horreeya inuu noqdo. Wuxuu inta ka guuray 6 bil ka hor, wuxuuna u guuray Hongkong. Wuxuuna ii soo diri jiray lacagta kirada. Marow, akhbaar ayaan ku hayaa soo bax. Markii aan baaris sameeyey kadib, waxaa la ii sheegay gabadha inay xanuunsaneed, weliba ay ku fadhisay kursiga curiyaanta ku fadhiyaan. Waardiyaasha ayaana kursigeeda riixay. Elborka Hongkong ayaa muuqaalkan laga helay 3 bilood ka hor ayayna ahayd. Meeshaas ayayna ka safraysay ayada. Intaas wax dhaafsanna ma hayo, laakiin waxay ii sheegeen 6 sano ka hor ninka aan raadinayno Fonyo inuu isbitaalka dhexdiisa isku dilay. Muuqaalkanna waa muuqaalka ugu dambeeyey oo Elborka Hongkong aan ka helnay. Waa nin aad u aqli badan. Dhimashadan beenta wuxuu u matalay sidaan asiga loo ogaanin, qorshihiisana horu u wato. Waxaan ku qasbanaa iyaga inaan raaco. Wayna ugu kalsoonyihin adigana. Waanaad adeerkaaga la joogtaa. Meel kalan meeshaas ayaan mahayo. Sida aan ku dhahay sameeya, idhagiinsa waa ku baryaa. Waxaad rabtaa inaa iga fogaato? Dadkaasna aad raacdo. Aniga cidladan ma iiga tegee. Ma kula taa adigoo nabad qaba inaad dib iigu soo laabanayso, ii sheeg bal. Taas aniga ma ballan qaadi karo, balse dadkani garab ayay i weydiiseen. Dilaagaas ayan gacanta ku soo dhigayn, waan soo laabanaa. Braawa tahay. Ma waxaad iga dhaadhicinay adigoo iga fogaanayo? Haddana inaad ii ogaato, sidaas miya? Waa ku baryaa marka hore. Haddee sidaas tahay, adigana waa soo raaci kartaa. Booliska ayaa kuu baahan. Adiga sidaas. Oh, waad u jeedaana boos ayaa la helay. Aniga waa soo diyaarnaa. Maya, waxaasi waa qalad. Maya, ha samaynin. U kaadi. Marwo, waa ku baryaa gabadhan shaqadan ma qaban karto. Haddee ayadana raacdo, waa hubaal hawshan waynoo dhammaanaysaa. Idhageyso, waa ku baryaa. Ha bixin, idhageyso.
wari dhegayso. Maxaa dhacayna adiga hub mawada sidmiya? Aalamiitadeeda ayaa hub iigu filan, ninkaa feer ku dhuftana asagaa u burburaayaba. Taas amay been tahay? Hadhow lasaga daba imaanayaa. Qofka xiga yuu noqon karaa ii sheeg. Waan arkaynaa kulley aan hoosha qabano. Markaan intuusan qof dilinbo annaga ayaa ka dheeraynayna oo dhaqso qofkaas badbaadinayna. Marwo, meelo badan ayaa la xiriirnay si arrinkaas ay isha ugu hayaan. Baraawo, shaqo fiican ayaa qabatay. caawo islaanteeda ayaan la casuumanahay lacagtaada ho. Hal seef sidee hub kuugu noqonaysaa ii sheeg. Way fududahay taas, gacantaada iyo seeftaas oo keliya ayaa isku xiran. Agare, raashinkaa sukri cuno hooda. Waan ku salaamay. Mar hore ayuu ka dambaysay. Mrs. Lon ayaa la dhahaa, waa saaxiibadeeda. Sofdis, raashinkaa wadan cunno. Runaantii aniga adiga mar hore ayaan iska dambaysay. Maxaa meeshaa muxuu u imaaday inaan aniga garaado? Taas haddii aan helay beel ay ahaan lahayd, waayo saddex sanaad la soo dhaaf baratig ma aanan samayn. Saaxiib anagoo kadr barti socoska ay joojiyo mataqana hortore. Dhaawacan bal fiiri. Fiiribo qaabka ugu gaaray. Maxaa kaaga dhacay? Hadda kor anuu gaariwada ayaa shil galay, dhaawacna saas ayuu soo gaaray. Iskoolkaaga arrintiisa ka waran? Saaxiib, iskoolkaaga ka waran maxay tahay? Miyuu weydiinaysa miyaa goortay ugu dambeysay? Anigoo meesha joogno, nin aniga ila shaqeeya ayaa meeshaas lagu dilay. Saas ayuuna ku burburay. Yaa, waa la dilay ah. Young Ping maan ka wadaa? Agaara, ii dhegaysta. Agshimadii hore waa la bedelay. Mootadan aan u jeedaa kor ku xiran. Waxaan rabaa inaad dhul ku soo dhacdo. Idinkana waxaan rabaa sida lagula talaaa u sagtaan. Adii diyaar waa tiimaa? Diyaar ayaana. Hadirtaa waa bilaawi kartaan. Yaa, waa qofka diida hooshadiina socoto. Waa kuma qofkaas? Yaa tahay wariya? Ruuxu yaa manaqanee naga bixiya. War meesha ka tag, mise naftaada ayaa nacda. Adan kulaa tuluyaa, maxay ga keeni? Inaan kula dagaalamo halkan uma imaanin waxaa ku wanaagsan inaad iga hor leexato. Hadalka runtiisa haddii aan daaha ka qaado, biyaha haddii ay soo dhacayaan, weliba si xawli leh ay u soo dhacayaan, waxaa khasab ah meelay ku dhacaan inay diyaarsanaadaan. Meeshaasna waa adeega. Yaa qiyaasi kirmarkaa boodaada intaa la eg tahay iyo waxaad la soo bixi doonto. Aniga meeshaan waxaan u imaaday inaad ila dagaalanto adiga. Thank you.
siday warbixintu sheegayso ninkan 14 dhaawac ayaa loo geystay. Dhaawacaas dartiis ayuu nuu dhintay. Dhaawac kastana 16 sentimitir ayuu dhan yahay. Marwa, aniga baaris ayaan sameeyay. Baarista aan sameeyayna warqadan ayaa ii soo baxday. Warqadan waxaa ku yaala dhicaan dhiiga iyo bahal isaga lagu duro dhiig ku taalo. DNA-kiisa ii baara, hadaa wax kale heshaan ila soo socsiiyaan. Okay, ha ka cabsan intaas. Feerka iyo xusulka iyo jilibka iyo hubka intaas ayaa dadka lagu dhameynayaa. Maxay tahay dadka? Muxuu u dilayaa ninkan? arintaa ma wax ka qabatid adiga? Qorshihiisa kalena muxuu yahay? Inaan sheeg. Waxaad ogaataa maalmahan lama helayo qof noocaas oo kale ah. Hawshaana karti ayaa ku jirto. Waaya, dadka muxuu u dilayaa? Waa waxaan aniga xabsiga aan ku galay. Waxba ha walwalin. Qalad walba uu sameeyay aniga ayaa ka arguday. waa taliye Long Ching. Saddex qof ayaa la dilay ilaa ay haddana waxba kama aanan qaban. Arrinkaas aniga ma fahmi karin. Sidee wax u socdaan ii sheeg? Maxaa adiga ku hakiyay? Aawi kartidaada iyo waxaan kugu ogaayo dhan. Aniga waxaan u baahanahay caddayn yar ninkan ku dabagalo. Caddayntaas ilaa ii goormeed raadinaysaa? Ilaa ii goorme ayaad waqtigan luminaysaa? Waxaan ku leeyahay kiiskan iska soo xir, waxba kama qaban kartid. Qof kale ayaa lagu wareejinayaa. Taas aniga ayaa ku leh. Taliye 72 saacadood isi. Saddex maalin ayaa u dhigmata 72 saac. Waan ku siiyey, laakiin saddexdaas maalin haddii aad wax soo saari weyst, ballan waa inaan kiiskan ka wareejinay. Aad baan ugu xumahay. Waayo aniga isma lahayn yib ayaa dhimanayo. Tanna waxay ku dhacday maadaama aniga aan xirnaa. Wax walban hadda waa isbedeleen. Sidaan arkaya aniga waxaan u malaynayaa hawshan inaan ku guuldaraysanahay. Adigana waxaa ogaataa inaan xabsigaaga ku noqonaysid. Intaynan taas dhicin waxaa loo baahan yahay labadeena waa inaan dadaalnaa oo ninkaas gacantaan ku soo dhignaa. Waxba ka baqin. Inta aad dhiiggaas seefta ku yaala haysataan oo aad baaraysaan, haddii uu dhiiggaas soo baxo in Fong Yu uu iska leeyahay, waxba ka baqin. Ninkaas aniga ayaa gacanta ku soo dhigaya. Waxaan ogaanaynaa qofka xiga. Degsiimo badan kuuma wanaagsan adiga. Goor rowni, xaggaad ayaan nahay. Taliye, waxaad noo sheegtaa nin ciidan ka dirsaneen ayaa ciidan kusoo dirteen. Maxaa ka jira arrinkaas? Oo sheekadiina ma waxay gaartay nin shacab inaad shaqada booliis ku dirtaan? Hawshan dad ayaan u xil saarnay. Booliiskan hawshooda siday u qabtaan way yaqaaniin. Mar dhowna dilaaga gacanta ayaan ku soo dhigaynaa. Ha taliye, waxaa noo sheegtaa ninka waa nin khatara. Marka hadhowta annaga sideen ugu badbaadinaysaa? Noo sheegta. Nafsideen khatar soo kuma naqanahay taliye. Taliye, waxaa noo sheegta taliye. Abicin hal eri laba eri waxuu na dheh taliye. Waa kubarya waxna dheh taliye. Waxa la noo sheegta maahay taliye. Hal eri waa ku salaam taliye. Waan kaa qaaday. Marwa, birta wax lagu dilay iyo mid aan helnay labada bir waa isleeyihiin. Konfu midda kale gurigeeda aan ka soo helnay waa midii oo keliya. Waxaan u malaynaa dilkan isaga ka dambeeyo. Marwa, dharkan baa warkalni dharkan guriga kalena isku mid. Labada cabir isku fiir, waxaan ogaanaynaa inuu hal qof uu yahay. Waayah Marwa. Horeya qof kula hadlay waa Fong Yu. Ma telefoonkiisa dib. Wax soo hadlay waa Fong. Waxna rabeenna ma laha. Qaybta kontaroolka iyo xiriiri. Waaya Marwa. Hadda qabo. Halo, ma ayaa kula hadlaya? Waxaanu mahadcelinaa qofka adiga dibadda kuu soo saaray.
in mudaha ayaad iga badbaadisay. Waxaad iga badbaadisay xabsiga ayaad ku jirtay, feerka, xusulka iyo hubka. Intaba aniga ayaa isku hayo adigani. Waxa ku wanaagsan aniga inaad ila kulanto, haddii kale waxba kuuma hagaagayaan. Mru, waa helay bilaa hoosha diyaar ayaan ahay. Ma xasuusta maalintan saqafka saarnay? Adiga ayaan kuugu sugay. Kolley, wax walbaad jeceshahay, aniga diyaar waxaanu ahay inaan garab kugu siiyo. Laakiin waa goormi? Waa haddii dhimashada diyaar aad u tahay. Inaan ku gabagabeeyo weliba dunida aan kaa musaafuriyo. Waa ku dila adiga igama baxsanaysid. Khayraad badan caafimaadka uma wanaagsan. Waxaa kaloo diyaar kuula ahay wadadaad aniga igu dili lahayd inaan garab kugu siiyo. Telefoonkiisa oo kaliya helay. Foon uu baxsaday. Ilaan sababta kuu soo wacay waxay ahayd inay booliiska ay raadiyaan kadibna ay ka waayaan halkaas. Hawshaas dhanna waa isla wadeen, soo ma aha? Maya, maya, qalad ayaad iga fahanta. Aniga waxaasi ma aqaano. Ninkaasna lama filaan ayuu ii soo wacay. Ha iga shakin, waa ku baryaa. Aniga runtii waan daalay Marwo. Teeda kale siing inaan arka ayaan rabaa. Ninkan banaanka iiga saara. Waahay madam. Okay, aniga ayaa baxaya. Idegeyste, aniga waxaan u baahanahay taleefanka Mo. Saddex sano ka hor cidda soo wacday inaan ogaado ayaan u baahanahay. Saaxiibkayga qadiimiga ahayo, haddii aad dhimasho rabto aniga ayaa kuu fududaynayo. Mar dhow aniga ayaa ku dilaya, igama baxsanaysid. Isdeji, khaylad badan caafimaadka uma wanaagsano. Garab kale ayaan ku siinaa oo ah dilkayga inaan kuu fududeeyo. Soo hadal Marwo. Aniga kombyuutarka oo dhan waa baaray, sidaasay tahana waxba kama helin. Sidee u hadlaysaa adiga? Warbixinada oo dhan waa waaya. Maxay tahay saddex sano aan sugayna anaga? TV-ga daawagari akhbaar ku anfacdo ayaad ka arkaysa. Xalay war degdeg na soo gaaraya. Waxaa la sheegay inuu dhacay dil, kaasoo loo geystay qof. Cidda geystay ilaa iyo haddana lama yaqaano. Waxaa ka dambeeya oo keliya weynka. Iga raali noqo Marwo. Soo hadal. Waxaan helay aniga taleefan. Taleefankaasna waxaa ku dhex jiray birta yareed sawirkeeda. Taleefankan waxaa laga yaabaa inuu isticmaalayo dilaaga. Marka meesha ayaa laga tixraa karaa arrinta. Baartaa markaas si sameynay. Kadib waxaan ogaanay wadadii shalka dhacay, dharka laga helay iyo kii artisa lagu dilay dharkiisa inay isku mid ahay. Markaan baarnay sawir badan ayaan meesha ka helay. Magacuu ku shaqaysanaya magaciisa saxda ma aha. Magaalada markuu imaanayan 16 sano ayuu jiray. Adigana baaritaan iigu sii samey arrintan. Marwo, muddo 20 sano ayay ahayd markuu Hongkong soo galay. Jaynana waxay u noqota hooy oo isaga xad ma laha. Waqtigu doona ayuu imaadaa. Middeeda kale aniga waxaan hayaa cadeen gurigiisa. Markaan baarnay waxaan ka helay ciidda xeebta laga soo helo. Marka ninkaas waxaa laga helaa meelaha xeebaha ku yaaliin. Marka aniga hadda waxaan aaminsanahay meeshaas meelaan ahayn inaan laga helin.
warbixin waxaan ugu soo gaartay in ninka phone wong la leeyahay lagu sheegay inuu ku sugan yahay guri xeebta u dhow. Booliiskan waxaa la amraa ninkaas inay soo xiraan xabadaysan ku ridin, isagoo nool ayaa la doonayaa xabsiga in la keeno. markaan soo galna meesha waxba kama yelin. shaqadiina qabsada waaya marw. xusuustii shamsuun marwo, xusuustii shamsuun ayaa qoran meeshaan. ubaxaan haddii in la keenay ayuu ogyaha. waxay dhalatay oktoobar 18-1987 waxay la dhimatay 25 Sebtembar 2004 dhimashadeedu way dhaweyday. haye adiga dhig bahalka aad hayso. waxaad u sheegtaa wax walba meesha laga qaaday in dib loogu celiyo. waaya marw. suudan basteeda weli way taalaa. waxaa laga yaabaa ninkaas dib inuu usoo suu maadaama ay tahay beri maalin khaas u ah beri dambe waxaa laga yaabaa dhalashadeeda inay tahay. ninkaasna waxaa ubaala inuu dib u soo laabto. marka kaamerada meelo dhadhow waa inaad ku dhejisaan. idinkana waxaa inaga rabaa kaamiradaas muuqaalkeeda inaad la socotaan, wax walbo aa aragtaan inaad la soo socosiisaan. waa inaad u kala baxdaan 4 qaybood. 3 ka mida waa inay hoos degtaa ee ninkaas ay ilaaliyaan markuu soo baxo la soo socosiisa. meeshaan aan joogno way luuqyo badan tahay. idinkana waxaa inaga rabaa ninkaas inaad ilaalisaan. ninkaas waa nin dilaa ah, khatar inaa gelisiin ayaa loo baahan yahay. iska ilaalsha, haddaba waa idin sheegay. waad mahadsan tahay. keenana kuu xiraayo. iskana fanaa xiranaya. okay, ixir. wax walba adiga leh maa qaadanayane. ma la socotaa maalintaad adiga caan noqon doontid? waa maalin aad keligaa tahay. raashinkaa kuu macaanaada. waxaan umalaynaa fanyu inaad isku koox aheedeen. maxaad dhihi rabtaa? tani waa shaqadayda, adiga wax kaama galin. ha israacsiinin, tan waa shaqada ciidanka.
ninka u yimid. مو waa ina soo xirta maxayale waxaan ogaaday inuu la shaqeeyo dad kale warbixintiisana hadda ayaad arkaysaa laptop-kaada ayaan kugu soo diray inuu form la shaqeeyo oo hol la wado okay فهم أيالا شقي صادقة تلي فيري يالا صدقاء جنن هيا aniga haye dambasta xaaskaaga hadii aad u baahan tahay waa inaan ma faraha ka qaadaa waan waa gacaliyaad inuu soo weerar doono markaan adiga ku dilo gaawan lagu soo dhiyaasay uu laqsiya badan ciyaartan lagu sheegay
maahi lagu bashalo muhiimadeedu waxay tahay inaad wax ku dili karto muharak طيب نيجي بناك يا وصوب حي كعنكو غو اسمي بوريا ان عايقاتك ديبو اينا اولا بنا غيبت كنترولك بمقلة يسان ديبو اينا اولا بنا هذا الكيق المقلة غيبت كنترولك halo mi maqlaysan qof ayaa meesha ku dhibaataysan sidoo ugu dhaqsiya badan waa inaad ka soo gartaan qof ayaa meesha ku dhibaataysan aan bala soo diray sidoo ugu dhaqsiya badan faan wi gurigiisa way dhaqsada qof ayaa soo hadlay waa inaan badbaadin gar hal siyo dhaqsada sidoo ugu dhaqsiya badan aan ka gaarnay ku soo socona ciidamada marayniska ah dhaqso iigu soo dira soo socda fornika gurigiisa ayuu u socdaa dhaqsada aniga hore ayaan kuugu sheegay ninkaasi aniga inaan islahayn wax walbana adiga waad fahmi weysay marwo xabsiga markaad igu imaanaysa aniga waxaan damacsanaa inaan adiga garab ku siiyo ninkaasi qorshihiisa waxa uu yahay qof walba inuu dilo saaxiibkayga ma muhiimadeen waxayd number one inaan u dagaalanno laakiin adiga ayaa igu hor istaagay maxaan sameeyaa markii ii sheegay waxa uu damacsan yahay dhan waa intaas marka hore maxaa iigu sheegi weysay waxa uu damacsanyahay inuu iga arguto haddii aan aniga taas sameeyana isagu way soo weeraraa sidaas darteed ayaan aniga wax walba kugu sheegi waayay markii aan bannaanku soo baxayn qoftaas inaan badbaadiyay ayaan ku khasbanaaday
waan la socdaa aniga siin noloshaada inay qaali ku tahay xanaaqada haddii aan rabana siin waa inaan ku dhameeyaa. Hadda maxaa rabtaa ninkaas inaad weerartaa? Wada kaloon taas ahayn aniga ima banaano. Siin muhiim ayay ii ahayd. Ninkaas ninka waxaad gacanta ugu soo dhigayseen. Dad badan ayuu idinka dilay, balse qoftii nolosheeda ugu muhiimsaneed ayuu dilay. Laakiin hadda aniga isaga ayay noo taalaa. Halo, ima maqashid miya? Halo, war ii maqal. Halo, kaale halkaan imaan. Haa taliye, lamsaan. Waxay ila tahay waqtiga inuu kuugu dhammaaday. Adig ayaa waqtigaiga qaaday. Idhegayso, aniga adiga kiiskan waa nalaga wareejiyey, dad kale ayaa lagu wareejiyey. Maxaa yeelay annaga waqtigeenna wuu dhammaaday, waxaana la ogaaday ninkaas inuu dilaa yahay. Ma aha, labadeena inaad kiiska naga wareejiso taas ma fiicnaan ku dhahay. Ciidan kale way shaqaynayaan, laakiin aniga adiga waa nalaga saaray. Soo gale. Idhegeystu reeda, ninkaas hadirtan wuu baxsaday, annagana ma la rabo gacmaha inaan is saarano, waa inaan raadinaa. Weli waxaa lagu sheegay inuu joogo jasiiradda bari ku taalo, marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka howlgashaan. Waan ogaa ninkaas inaa aqoon u leedahay. Maxaad iigu sheegi weysay? Hamigeena ugu waan wuxuu ahaa ciyaarta inaan barano. Mar walbana su'aal ayuu i weydiin jiray, warqadna uu ii soo qori jiray. Inuu dilaa ahaa maanan ogeyn, mana aaminsanayn, laakiin garab ayaan siiyey. Adiga maxaad isku eedaynaysaa hadda? Booliska ayaad la shaqaynaysaa? Waxaan dhacayna qalad kuma lihid. Runti ma aqaan aniga. Waxaan u baahanahay ninkan inaan ka hortago. Aniga soo ballaniga ma qaadin inaadan dagaal iyo buuq danba samaynaynin. Sidaad ballanta iga qaataa ahaato. Ciyaartan laguu sheegay waa in lasdilaa. Adiga marka waxaan kaa rabaa inaad go'aansato labadiina qofka dhimanayo. Fong, runtiis ayay ahayd. Ciyaartaana waa in lasdilaa. Haddii aan ninkan dili lahaayn mar hore, gacalisadayda maana waayin. Fear, iyo xuso, iyo iskontrool, iyo hub la qaato ayaa ciyaartan ka kooban tahay. Feerka iyo xusuka iyo jilibka intaba anaga waan dareen. Maxaa kaloo xigo
ii sheeg qofka kale uu dili rabo yaawa. Yesi honi. Pepsi, Pepsi, kubadi pomi. Oh, hat seluka gayat kui mati. Wahat nui mati na dina dega sama. Orka soda na tua uso af jermi. Diar wahan wahai na nadi kutilo. Khatar. Ani kama idili. Meshan masih dasa doi mati. Fanbroj.com. qofka ila hadlaysa master lin miya ha soo hadal aniga way wax kula hadlayo waxay soo wacay mo ku jiraa
not big away. محل تاجين تاني مدة أيام كسوية وقدام بنتي واي ما تكالي دل دل كالي ما حس جاي ساكالي دل وأقول إسنيسا صوت تاكسي بهاش أنا هسك فرن. أنت يكوي حنا تادي بات مسر كيسين. مايا. Thank you.
mo adiga ima aadan tilin laakiin aniga ayaa ka faa'iidaystay ciyaartan koonka fuuga micnaheedu waa dil haddaadan adigii dilin aniga ayaa ku dilay oo ma laga yaabo inaad iga badbaado ciyaarta koonka fuuga waxaan kaga jiraa kaalinta koowaad ka joog ninkaas ha u dhabaan gacmahaagana kala exdi haddii kale waan ku dilayaa hadda waan kuu digay waa ku baryaya istaag ima maqashid miya kacmo hamo qof ayaa kusoo booqday okay brown anigana maxaa kugu dhacay gacantaagaa laysana aniga kuu soo laabanaya waxba ha walwalin tartiib fariiso siin markaan waayo kadib maadaama aday imaateen wad mahadsantihiin aniga waxaan dib kuugu soo laabtay inaa maxkamadda fasax kaaga soo qaaday oo halkan lagaa saaro markii halkan lagaa saaraayna adigoo taliya in lagaa saaro ninkaanna aan ku baro seem ayaa lahaa in badan arrimahaag waa maqla aniga waad mahadsan tahay adigaan badan sidoo kale adigna waad mahadsan tahay dadka dunidan kuna labo waxay raadiyaan badbaado iyo farxad anigana mar walba waxaan raadiyaa inaan naqo qofka ugu horeeya dhan walba haddii la dhaho weliba ciyaartan kun fuugo qofka ugu horeeya inaan naqo ayaan jeclahay muddo kadibna waxaan naqanay dad wada dhammaystiran teeda kale hal gacan wada socotana waa naqo filinkan waxaa lagu tarjumay dunida markay midoodo studio farm waxyaalo fara badan ayaa hagaago muqadisho farxadna waa la helaa nolol fiicanna waa lagu noolaadaa si aad number one u noqotana waa inaad nolol fiican ku noolaataa
Thank you.